ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka imaaraadka carabta ahna wasiirka madaxtooyada dalkaasi sheekh mansuur bin saciid al nahyaan ayaa sheegay in aanay xukuumadda soomaalilan kali ku ahaan doonin halis kasta oo dibadda kaga timaada. Waxa aanu si cad u iftiimiyey kaalinta ay dowladda imaaraadka carabta ka qaadan doonto haddii xaalad dagaal ka dhalato danahooda ay taasi dhacdo. Waanu difaaci doonaa marnaba iska honayo annaga naguma koobnaanayo, ayuu yidhi sheekh mansuur bin saciid al nahyaan. Ay wakaaladda wararka ee Bloomberg wax ka weydiisay mowqifkooda, waxaanu caddeeyey inay wadamada Soomaaliland iyo imaaraadku iska kaashan doonaan sidii ay u wada ilaashan lahaayeen danahooda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ay wakaaladda wararka ee Bloomberg wareysi kula yeelatay dalka Imaaraadka Carabta muddadii uu waftiga madaxweynuhu halkaasi ku sugnaa dalka dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ay wakaaladda wararka ee Bloomberg wareysi kula yeelatay dalka Imaaraadka Carabta muddadii waftiga madaxweynaha Soomaaliland ku sugnaa dalkaas ayaa ka hadlay halis kasta heshiiska horumarinta dekedda Berbera iyo halista ka iyo khilaafka dowladda Soomaaliya. Waxaanu yidhi haddii ay Soomaaliya go'aansato in ay weerarto arrinta dekedda daraaddeed, markasta waxaanu xaq u leenahay inaanu difaacno madaxa bannaanideyada. Mowqifka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la mid noqonaya ballanqaad ay hore dowladda Itoobiya ugu shaacisay inay oo dibadda kaga yimaada dalka Soomaaliland xilli ra-iisul wasaaraha xukunka iska casilay ay la hadlayeen baarlamaankooda bishii shanaad ee sannadkii 2013. Waan difaaci doonaa Soomaaliland weerar dibadda kaga yimaada halis kale kaga timaado jaarkooda Soomaaliya xooga gashisheeya sida Al-Shabaab, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Caashe Imaan Cali, GTN Hargeysa.